shirkadda bixisa adeega korontada ee Horn Electricity Company ee loo soo gaabiyo magaceeda Heco ayaa abaalmarin guddoonsiisay shaqaalihii ugu wacnaa ee shirkaddaasi sanadkii tagay ee 2019. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Plaza ee magaalada Burc waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo halwadeenada kala duwan ee shirkadda. Waxaan halkaasii ka hadlay maareeyaha shirkaddaasi Khadar Jibriil Aadan iyo gudoomiyaha shirkadda Maxamuud Axmed Liibaan iyo xubno kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo isla markaasina abaal celin loo sameeyo shaqaalaha ka soo baxay waajibaadka shaqada. Shirkadda Heco runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Soomaaliland. Cidda heerka gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Soomaaliland hormuud noqoto cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waa idin garana runtii waa farxad weeyaan. Shirkaduna waa idin mahadcelinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba loogu baahaya inay halkaa ay maartay ay shaqada gaarsiiyeen meel ka sii wanaagsan ay sii gaarsiiyeen. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee ay shaqaaluhu tihiin ee ay sharaf ku leeyihiin waa ka sara goobaada. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa adigoo idinku kalsoon, adigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad kastamarka si fiican ula dhaqantaan sidaa idinkoo masalay si kasii wanaagsan aad usii adeegtaan. Injineerada ama dhaqaatiirada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawada mashiin ay kala tagaraan iyo mashiinyadu ay wadaama jiro taaska ku sii saaraan ma jiro magaalada weynkaa loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bedelaysa tabaati ku isbedelaya gruubkaas sidaasaa ubaxay ku baxaya haddaan caawa ku soo toosa saarisa shirkada ku soo tisaara isku baxaya yacni waa horumar technologiga casriga ay ka gaadhay waxaan ku gelinin soolarkiiba ma gelinin waa dadtiin inaanu shirkada ka horeysa hadda soolarka aanu nahay waxa weeye caawa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye mahadnaqii shaqaalaha weeye idinka caawa iska leh waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa. Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaan idinla qaybsano abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019kii anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiya waa laga dhiirahaa shaqada waa laga saari lahaa waayo kontankiibuu ku horseeyaa boqolkiiba kontanki aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heco runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inu shaqada kor u qaado waxaan faraag ku haynaa waa shaqo xasaasiya waa shaqo layd dadkii daqiiqad kama maarmo waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha marka adeega haysan waa adeeg aad iyo aad waxdhabar u ah nolosha waa inaan aad iyo aad inoogu dadaalo waxaan qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen ay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo maxay haytay aynoo marwalba inoo garab taagay maamulkeenna runtii waxaa la oran karaa shirkadaha geeska africa waa shirkadda ugu maxay haytay ugu adeega fiican waxaan imika insha allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama aad su-aal naga qaataan runtii waa muhiim in shaqaalahana la qiimeeyo oo markii dee fahmiga la reebo waxyalaysaa wayo waxdhabarta shirkada waxaynu isugu nidi innaga iyo maamulka oo iskaashani guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambalyeyno mid kastoo inaga mediyay markii uu shirkadda yimid iyo maanta haddii aynu isku badhigno aqoontii markaa mudadeyntaa leeg ee uu shirkadda jooga u kordhay dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran. Munaasabaddan ay shirkaddu u qabatay shaqaalaha isla markaasina ay ku abaalmarinaysay shaqaalaha gutay waajibaadka shaqo sanadkii 2019 ayaa ka mid ah munaasabado
تربضان او شركات دوائر دي رجالي نقو سمايسو سنة كستا شغالي هيدا محمد مطان قبلاح صهن تي في برعو